komishanka xuquuqul insaanka qaranka ee somalilan ayaa walaac xooggan ka, ka, wala ka muujiyey xaaladda sideed dhallinyaro ah oo maalmihii u dambeeyey ku xidhan xabsiga magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil kuwaasoo xadhiggooda aan loo marin sifo sharciga waafaqsan komishanka ayaa shaaciyey in guddiga heer gobol ee xuquuqulinsaanku ay booqdeen dhallinyartaasi islamarkaasina ay darseen xaaladdooda waxaana ay ku sheegeen in sababta xabsiga loogu taxaabay ay tahay iyagoo baraha bulshada ku sheegay hadallo ka dhan ah shirkadda bixisa adeegga korontada ee magaaladaasi taasoo ay kaga cabanayeen korarh ay ku samaysay qiimaha adeegga leydhka ee magaaladaasi ciidanka booliska ayaa sidoo kale falalka ay ku haystaan dhallinyaradaasi ku sheegay inay wateen waraaqo ay kaga soo horjeedaan shirkadda komishanka xuquuqda aadanaha ee heer qaran oo bayaan ka soo saaray arrintaasi ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in dhalinyartaasi e so da oo xabsiga la dhigay koob iyo soddonkii bishii mey aan ilaa hadda la horgeynin mxkamad eegta eeddooda arrintaasoo liddi ku ah shuruucda dalka uu qiixaya in sideed iyo afartan saac gudahood edeysanaha lagu horgeeyo maxkamad taa beddelkeeda bayaanka ayaa daaha ka qaaday in guddida nabadgelyada ee heer gobol ay dhallinyartaasi ku xukumeen soddon maalmood oo xadhig ah halka warbixinta lagu sheegay in maxaabiistu ay komishinka la wadaageen kadib xukunkaasi guddiga nabadgelyada in la tusay waraaq lagu soo lifaaqay oo ciidanku ay la wadaageen taasoo sheegaysa in maxkamadi ay usoo jartay soddon maalmood oo rumaan ah iyadoon maxaabiista la horgeynin arrimahaas ayaa uu dhammaantood bayaanku ku sheegay sharci darro iyo xadgudub ugu dambeyn kommishanka xuquuqliinsaanka qaranka ayaa hay-adaha ay khusayso ugu baaqay inay si deg deg ah dhalinyartaasi xabsiga ku jirta ay caddaalad u helaan waa khadiir qawreme wararka laanta afka soomaaliga e c b a t v